iyadoo ay dhawaanaha basocotay qabanqaabada shirka looga hadlayo dib u heshiisiinta arrimaha jibooyinka ayaa maanta waxaa shirkaasi uu si rasmi uga furmay caasimadda soomaaliya ee muqdisho shirkaasi oo la filayay maalinimadii shalay inuu ka furmay magaalada muqdisho ayaa maanta suurtagalay waxaana warbixintan inoo soo dirtay wariyaha soomaali channel nimco maxamed bashiir shirka ayaa jubooyinka oo ka furmay magaalada muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka cabdi faarax shirdoon saacid madaxweynaha maamulka jubba axmed maxamed islaan axmed madoobe xubna ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka safiirka dowladda etoobiya u fadhiya soomaaliya wakiillo ka socday qaramada midoobe xubna ka mida siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka jubbo iyo ergooyin ka socday beelaha dega jubooyinka shirka oo suugaan kala duwan ay ku fureen fanaaniinta qaranka ee hobollada waaberi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka cabdikariin xuseen guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaasi waxaa sharaf weyn oo ah haddaan nahay guddiga qabanqaabada kasoo qaybgalka dhammaantiin aad kasoo qayb gasheen shirkan aan u aragno inuu yahay shir aad iyo aada muhiim u ah oo looga ambaqaadayo shirkii dib u heshiisiinta ahaa iyo heshiiskii Addis Ababa ambaqaad u ah dhammaystir u ah waxaan u aragnaa inuu yahay shir aad iyo aada muhiim u ah waxaan ka mahadcelinaynaa dhammaan ergooyinka meel kastay ka kala yimaadeen iyo dhammaan martisharta oo idil kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen iyo aqbalaada ay aqbaleen casuumaadii aan u fidinay dhammaantiina waa mahadsantihiin aan dhammaan shirka iyo martisharafta iyo dhammaan iyo ergada gaar ahaan aan ka codsan lahaa dhammaanteen qalbi walaalnimo iyo laab furan inaan isku qaabilno cabdishire warsame oo wakiil u ahaa siyaasiyiinta isku magacooda madaxweynayaasha jubbaland oo intooda badan ku sugnaa shirka marka laga reebo bare aadan shire bare hiiraade ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirka oo uu tilmaamay inuu yahay tallaabada keliya ee lagu dhaqangelin karo heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka ku meel gaarka ee jubbo waxaa sharaf waxaa farxad iyo fursad noo weyn noo ah inaan maanta halkan isugu nimaadno oo aynu ka hadalno kana wada tashanno sida ugu habboon ee wax looga qaban karo khilaafka muddada soo jiray ee hadda ka taagan guud ahaan gobollada jubbooyinka waxaa khilaafku baday dadweynaha deegaanadan qax barakac waxaana uu yiqmay wadajirka iyo walaaltinimada dhexdooda deegaanada jubbooyinka oo ah meelaha ugu hodansan dalkeenna waxaa maanta lagu tilmaami karaa meelaha ugu saboolsan xusuustaa xal ma gaaro waa murti soomaaliyeed oo inagu boorinaysa inaan dhanka wanaagsan wax ka eegno oo aan ahaano kuwa horey uga sii dhaqaaqa halka la joogo axmed maxamed islaan axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubba oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay furitaanka shirka kana mahadceliyay ka qaybgalka shirka ee dhinacyadii ka soo horjeeday ayaa ku baaqay in la qaato nabadda lagana gudbo colaadda iyo isqaqabsiga siyaasadeed waxaana madaxweynaha oo ka hadlay dhibaatada dagaalka iyo qaabka ay u saameeyaan dadka iyo deegaanka uu xusay in dhankiisa uu u tanaasili doono wax walba oo lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee jubbooyinka waxaan u baahanahay inaan geesinimo qaadano geesigu ma aha ninka qoriga qaata ee dagaalama inaad nabad qaadataa ka geesin waxaa geesinimaa adigoo hadallo badan lagu leeyahay adigoo alfaad badan lagugu tuurayo adoo laga yaaba reerkiini inay leeyihiin qadiyada nadi aad iibsatay adigoo laga yaaba qabiil inuu wax kale kaa sheego inaad wada adag qaado si aad nabad u gaadho iyadana aad ku bedelato geesina aad ku noqoto nabad dhaba inaad qaadato waxaa mudan in dareenka dadku hal dhinac wada galo mar kale waan u mahadcelinayaa asxaabtaydii saaxiibadaydii hortay ka hadlay gaar ahaan cabdi faarax shire cabdi shire warsame iyo saaxiibadii iyo geesinimada ku jirtay hadalka uu ka hadlayay oo ahaa war waxaan raadinaynaa waa nabad iyada aan qaadano waxaan u malaynayaa haddaan haddaanu khudbada iska daayoon tii qaata tiisi wax kaloo badan inayna usii baanan mayna saasahayn
رئيس الوزراء حكومة الصومالية عبد فارح شردون ساعد ويساق فري شركة أيها سودوين تدين عيادة لاقبت شركة كدب وحاو كباقي إن دو مذوب آياها جبوين كايساق وصيدو كلان رئيس الوزراء رجا وناكسن كموجي غو آن نظا يوليب النتيجة دا شركة كسوا بحدونا أخجيني إن شركاني نوهر سيدو كالسوني ديسيد أينو كوغارو كالسوني ديسيد دامان داتك أي خصيصو أما دادك كسو جيدا قبولة جبوينك وحان كالو رجينينا إلهي إذن كيسنا أي نقاري دونا إن ما ملك كميلغارك وهوشيسو أي لما يسترانتو وحان كالو كرجينينا إن أي كسو بحلا حالكن رود ماب قيحة هيا إلا إيو مركة أغدن بيسا إيا سيدا حولها كالدواني أي أحيريني دونا أيان إلهي كرجينينا حولها سي مركي نوهر قلان وحان كسي دنبينكرا أن كود دالينا إني هير قلان هرو مرنا لغسام أيو وحيابا بادن أو مسؤوليات أو مسؤوليات كوچيري حوشا سايدا وحا لغي يابي كرا أن بوغادينينا قعانا كجي سندونا مواملكا كميلغاركا ميشا لغي يدها هايو إني كسو بحضو دولت غوبوليتكا جوبلا شركة دبو هشي سينت جوبوين كاوس عندونا مدسة دحمال موضا يا سيدو كلا وحاكا ليس فيركا يتوبيا سوماليا يا وكيلك سعودة إرقاقا قاركا يقرام ذا ميدوبي وقابل سان أرماها سوماليا وحانا لبدن مسؤولة يسو يسكم ذا أسوى دوويين شركة يقو دنكا كلانا وقوب باقي دولت دا فدرالكا يا مامولكا كوميل قاركا يا جوبا إناي دقايستان أركتذا ددك ديغانكا جوبوين كسيحا لو قارو نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالة مقدشو